socdaalki samadoon muddadii koobneed ee uu xafiiska joogay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble waxa uu wada isugu geeyay xaqiijinta qodobo muhiim ah oo doorashada amniga dib u heshiisiintii adeegyada bulshada ugu muhiimsan yihiin si uu xuquuqaha ugu noqdo arrimaha hortabinta leh una dhageysto bulshada ayuu ra'iisul wasaaruhu galay safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka safarkaas lugtiisii koowaad ayuu 22-kii Noofeembar ku gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya 4 cisho uu ku sugnaa Baydhabo waxa uu kulamo la qaatay maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu kala hadlay arrimaha amniga doorashooyinka nabadaynta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta adeegyada bulshada waxa uu furay mashaariic waxtar leh oo dowladdu ka hirgelisay Koonfur Galbeed sida xarumo waxbarasho caafimaad iyo ceel biyoodyo isagoo dhagax dhigay mashaariic hor leh oo bulshadu si weyn uga faa'iideysan doonto sida isbitaalka xaafadda Barwaaqo xarunta xanaanada caruurta macadka barashada diinta xarumo wasaaradeed iyo adeegyo kale oo muhiim ah waxa uu booqday oo hoosha qaranka ay u hayaan ku dhiirigeliyay ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira nabadgelyada dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno cid aan idinka ahayn ma difaaciiso cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha shacabka Soomaaliyeed geesinimadiina awoodiina muruqiina ayuu ku seexdaa wayna idin ogihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadawga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kale jiro waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaaciisaan dalkiina walaalayaal rag iyo dumar waxaan idin leeyahay hambalyo qalbigeenna waa idinka warhayaa waxa aad dhib iyo u maraysaan qoraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin ilaahay garabkiina ha galo annagana garabkiina ayaan taaganahay har iyo habeen aad idinku seexanaynaa idinkana nagu seexda aad ayaa u mahadsantihiin bulshada Koonfur Galbeedna waxa uu kula dardaarmay isku duubni iyo inay nabadda ka shaqeeyaan dardaarinkaygu waa in aad sii xoojisaan iskaashigiinna nabadgelyada ka shaqeysaan la dagaalantaan nabaddiidka argagixisada ah maamulkiinana la shaqeysaan oo aad garab siisaan halku dhegeygu waa hadal yar iyo howl badan idinkana ku dadaala ammaanka iyo xasiloonida nabadaanaas la nuugale kooyi 11-kii Diseembar ayuu ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble u socdaalay magaalada garoow ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa si weyn u soo dhoweeyay madaxda iyo shacabka puntland halkaas oo ay ka bilowdeen wada xaajood iyo kulamo uu injineer roble la yeeshay madaxweynaha puntland mudane siciid cabdullaahi dani iyo madaxweyne ku-xigeenka axmed cilmi karaash kulamadan ayaa lagu falanqeeyay xaaladaha dalka ee xilligan kala guurka wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii hore loogu sii amaqaadi lahaa heshiisadii doorashooyinka laga gaaray waxaan aada uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ay ka qabteen puntland muddadii ay joogeen oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii ee dhiggooda halka joogay wada shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen sida u socon lahayd ka wada qabtay fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska wareysanno ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay magaalada garoow u kuurgelayay arrimaha u baahan in deegaanada puntland gacan laga siiyo sida dhaqaalaha bulshada iyo horumarka dhinacyadaasi laga sameeyey isagoo kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasoo la isku dhaafsaday talooyin waxtar u leh dalka iyo sidii odayaasha iyo bulshada rayidka u qaadan lahaayeen doorka kaga aadan horumarka iyo dib u heshiisiinta dalka kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee puntland ee la kulantay ra'iisul wasaaraha kulan aad u qiimo badan qalbi furan si fiican oo noogu waramay annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada soomaaliya iyo walaac haya bulshada rayidka ahayd
نسيف عن سؤال قرني وحنا نستوجد نتلوين كنا كأدا وحياه الله سبحانه يدور شوين كإن حلقة جارو الزوار إنه بلون حنا قاعدة إنه قريب تسيكي سندو نحدا نروح أصعد هاي إنه حلقة جارو كنت أدا نروح رحسنا هاي وحنا نورها مسي وافقة وعندي كرنا سياسة سياسة سنين رئيس الوزراء وحول قاعدة وقت بلشدة جرو استجوا بغضي جابها شعب كوفي سدان يجن عسيدة مجال ذا جرو الكاس وبلشدة كوكا عن قاضي سوى إنه لوجو مرحبي سعداء الكير رئيس الوزراء هاي بنتلان وافر عشاء قاعدة أي أكو سؤال هذا النتيجة ينقول نقودي هاي هرمر يسكاشي مركه روحان ما هاد بلارن سجدني سدوينتي قيمة لهاد يشرفت لهاد ويسجدين مدحوينه سعيد دني مدحوينها بنتلان مدحوينك حجينك قريزة وزير هذا اللي بعنا ذا هذا يوم مهد سنيهين وحان مرة بعد يجينا رواينا ومهد عليه جود أهان شعبك بنتلان قار أهان شعبك كنول عاصمة دقرو أو أه شعب حقيقي دي ملوين يجاي يلا أنا جا كريز الوزارة أهان وشعب إيمو جيي سودوين يا فرحات يا ريرين أدنى يسودوين أنت هدان كيوجد بق مهد علي أنت قرشه عن هلكو عن أويمت هي هوله عن أويمت الحمد لله والله بقي بودي ككبناين مذا هوله هي حكومة دكوا الدي سيد عادي جها يحرر دي كده حيين دولة جبلات كبنتلان دولة ده فدرال كها سيحو جنتي سي عن هلكو عن أويمت وحبذنا ويناقب صومن أنتوا قبضناه ويناقب صومن هدي أهان له هذا وحبرش هذا عدالة ده هي دستورك قولوا بذن هو وين وكجارنا الحمد لله تاسن إلهي أيام ما هتسكله وحنا سيدو كلو مهد علينا يا مدحوين الدني او كالين حوق لك قاطي سيدي هولاس انه نوقف الظان لاين قرشها لبادونا ايمد او اهاد تي دورشدا ميل بان سلسو غارني وحنا ونو دبنيين وحنا بلاوي نو اهاين ان شاء الله مردونا وحي نو دينا وا دمهستريينا ان ددكنا شعبكنا وحنا ليا سومالياد يغود اهان شعب كبنتلان سدجي قلبينا خير وشيغه ولا دوغيسن يا لا داروبين وح بدن ايانا نو دمن ان شاء الله وددي dheeradna cagta wasaarnay dhamaan shacabka Soomaaliyeed galabnimadii 14kii December Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ka duulay garowe isagoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo si diiran lagu soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaaraha ayaa Dhuusamareeb ka dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta garoonka diyaaradaha ee Ugaasnoor. Waa farxad dhamaanteen waana qayb ka mid ah horumarinta Galmudug oo aan ka geysanayno ka dowlad ahaan shacabka reer Galmudugna inta iyo ka badan ayay naga mudan yihiin. Haduu Ilaahay raali ka noqdo mashruuc kale oo badan waa u soo wadnaa insha Allah haduu waqtiga Ilaahay uu nasiyo insha Allah. marka galmudug waxaan leeyahay ganacsada reer galmudug ee dalku ugu taajirsan waa inay qayb ka qaataan horumarinta galmudug odayaasha dhaqanka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulamo gaar gaar ah ra'iisul wasaaruhu kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb isagoo ku booriyay inay isku kaashadaan nabadeynta iyo horumarinta galmudug waxaana uu ballan qaaday in xukuumadu deeqbixiyasho u shirin doonto horumarinta galmudug waxaan kaloo rabaa haduu Ilaahay raali ka noqdo إن أنا كو عزومه بيش عالمك قارهان ديق بحياشة وان ربي إن أنا هل كان وقو قبطه شر وان كو قبنه هل كان عطسي نواب باللابي أنا أودن له عطسي قاسين لغهلو هدي أهان له هدقور مدك دقا إنا يهشو دورة قبلتك قل مدوك إيو هورمرين تيدب sidoo kale waxa uu ra'iisul wasaaraha Roble magaalada Dhuusamareeb ka daafuray qorshaha iyo naqshada magaalada ra'iisul wasaaraha Roble iyo wafdigiisa ayaa socda dhulka uga baxay degmada Caabudwa waxa uu ku sii hakaday deegaanka Hoorshe halkaas oo dadka ku dhaqan muujiyeen oo heelanaanta dowladnimada iyo doonistooda adeegyo horumarineed oo ra'iisul wasaaruhu u ballan qaaday si weyn ayaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa lagu soo dhaweeyay Caabudwa kumanaan dadweynaha ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee roob da'ay kuwaas oo marxabeeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Caabudwaaq waa
هويجي نبدأ يتعلم أنت هذا يانو فرح صناعي وان إذا كذا قدر داره يا وقتك أنا إذا كسر دهني لكن واحد إيه موجسين سودوين آديات أسر رئيسة وحن كلو إذا كجمع العلم يا هرينا أنو ودينية دينا وحن ليا ينتهي معان وان مذان ما شاء الله رئيس الوزراء روبلي أو كرميري جرون كان دياردها عبد واقع يا كل واقعي إن دولدو أي لابد بقوله كون الدولار وقع قيب قادنا يسو وجيغ اللباد إن اسمها جرون كان دياردها عبد واقع أو مهمود وين وله قلم ذو يوجود هان دلك ما أنتوا حافر حد يا تاريخ دي دمرك يقول رسينا يا مادو دقمة عبد واقع وان صوب أخذه إربور هذه أدو بلارن أدك أركض دونتان سيد اللوسة مية حقيقة دي أوه سفر سماه إير سرعة أي نسكت أشتين ضد كي دقنا كنسو جيدين دقنا دعاب الدواخ وحن ليا هاي بيا صعبة هذا لو قدر جاه كان عست هذا عاب الدواخ كان عست هذا قل مدوك وين يسو جيستان سيدي قبل كودي أهرم مري الله هاي قارهان وحن ليا ضد كدقان ك كان عصيده وملك استاي جوجانبا سيدو رخصيه بدن ايان كغه عصنا ان يغوس جوابان باهيدان تاغان او نسكه اي مريسو غرون كان عبد واخ ديورده خيلدان ايا سو غارتي كومن سو تلغلين لكن هدا وحن ربا ان هرتينا كعديو ان ان قيب كغيسن اي تبرعه غرون كان دياردها اي دغمد عبد واخ كاسو اه ربا بقول او كنو دولار waxaa uu ra'iisul wasaaruhu booqday farca jaamacadda umadda ee magaalada Caabudwa halkaas oo markala carabka ku adkeeyay mudnaanta dawladdu siinaysa tacliinta iyo jaamacadda umadda oo isagu ka baxay 30 sano ka hor ra'iisul wasaaraha Roble intii aanu Caabudwa uga ambabixin dhanka cadaado waxa uu booqday hoyga dhaqanka ee magaalada halkaas oo kula kulmay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhageystay talooyin ogaano warbixiye xaaladda guud ee dalka iyo hadafyada xukuumadu xaqiijinayso inta uu xafiiska joogo waxa uu ku baaqay in nabad la iska kaashado lana baajiyo dhig dambe oo ay iska daadiyaan dadka walaalaha ah ee galmudug wada degan halkani waa cadaado waa magaalada saddexaad ee galmudug oo ra'iisul wasaaruhu tago isagoo safar dhulka uga yimid Caabudwa soo dhaweyn diiran kadib waxa uu ra'iisul wasaaruhu bilaabay kulamadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada cadaado cadaado waxay horu ahayd xarunta ku meel gaarka ah ee galmudug halkan ayaa lagu doortay madaxweynayaal galmudug soo maray iyo mudanyaasha baarlamaanka federaalka galmudug ku matala hal habeen oo halkan ku nagaaday wuxuu kala hadlay doorashada nabadgelyada horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta oo ahaa oo wuxuu kulamadii ra'iisul wasaaruhu la yeeshay reer cadaado waxa uu dhex lugeeyay magaalada goobaha bulshadu ku fiisato iyo ganacsiyada magaalada isagoo la sheekaysay dhalinyarada ra'iisul wasaaraha ayaa dhismaha wadada laamiga ee cadaado ugu deeqay $200,000 isagoo maamulka iyo dhalinyarada magaalada uga mahadceliyey dadaalka horumarinta kaabayaasha cadaado runtii farxad ayay maanta ii tahay in aan arko howl bilaawe reer cadaado ay qabsadeen oo ah mashruucyadii ama side work meeshii wixii la jiray wadadina ay hadda bilaaw u tahay oo ay rabaan in wax laga saacido waa shaqo حول له أو بلاوين غير عداده ونباهن عن قبر أي كهلان دولة ده فدرال كه إن شاء الله وهذا دلينا وحبا إنه أسكدينا دي بيان نقول قرية لكن هذا وحن ربا إن هرتين كعد إن شاء الله إن يكون يتبرع على الله وبقولكم وضدان هدي له رالك النعوذ إذا كانوا حال إذا كان ربا إن أنت كلك كنتربيشن كقريها وروح ضبطن بخار ضان وري عداده waan halkan uga jeedaa inay iyagana ka ururiyaan canshuurti ay galiyaan wadadoodii hadda waxa uu ra'iisul wasaaruhu u dhaqaaqay dhanka gaalkacyo oo uu soo afmeeriyo socdaalkiisa Puntland iyo Galmudug oo galay maalintii 8-aad waxa uu sii maray deegaanno iyo tuulooyin dhowr ah oo badankood uu ku hakaday si diirana loogu soo dhaweeyay boqolaal dadweynaha ayaa safnaa jidadka si ay u soo dhaweeyaan ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Galinsoor Dagaari Bandiiradle iyo deegaanno kale ayuu sii maray ra'iisul wasaare Roble halkaas oo ka dhagax dhiga mashaariic horumarineed kuwa kalena ballan qaaday ra'iisul wasaarkeena qaaliga aanu jecelnahay injineerkeena maxamed
caafimaad xuseen rooble waxaanu ku nidi markaa sayidkii amranaayo saajicii afrikaanko madashakaan ka sugayno ardadii siinka diraysay subcinaysa qur-aanka soomaalihii gantisaar saqiid kabiirba ayagoo oon kala sooca lahayn salaan aad u wanaagsan satrigeeniyo laabta kaaga soo goday saafka sahal nooga guddoon. intii uu ku jiray socdaalkiisa gaalkacyo ku wajahan waxa uu kolonyada u hakiyey inuu xalwareysto bulshada miyiga ku nool sida wiilashan xoolo dhaqatada ah oo iyagoo baraadla ku baraarugay ra-iisul wasaare Roble oo u soo degay kula kulankooda. waqti kooban ayuu la qaatay isagoo ka waraystay xaalkooda iyo waxa ay ku taamayaan, waxaana uu macsalaamiyey iyagoo faraxsan. gabadhii Jimcaad December 18 ayuu ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa soo gaareen magaalada Gaalkacyo oo si weyn looga sugayey. nasiib darro, fal argagixisadu ka geysteen garoon uu bulshada kula hadli lahaa ayay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo qaranka micno weyn ugu fadhiyey. dhacdadaas foosha xumi kama joojin ra-iisul wasaaraha dhammaystirka socdaalkiisa Gaalkacyo ee ay ugu guurgelayay xaaladda guud. waxa uu ka tacsiyey geerida halyeeyadii qaranka ee ku shahiday qaraxa argagixisada. waxa uu ka qayb galay aaskooda oo uu ka jeediyey hadal qeyri iyo qiimo leh. inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ahaa gacan xaq daranna ay ku dishay. insha allah intaan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta. cadowgaas bannaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, kana hor yimid diinta, kana hor yimid xaqa. iyagana insha allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa, mar kastana xaq ayaa dambayn doona, xaq ayaa guulaysto hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. waxaana uu sii waday kulamadii qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo oo uu gabagabadii kula dardaarmay inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada iyo nabadgelyada deegaanadooda. sidaas waxaa ku soo ilaaday safaradii uu ra-iisul wasaaraha dalku ku maray saddex dowlad goboleedyada dalka ah. qorshihiisuna waa inuu dhowaan booqdo dowlad goboleedyada uusan weli ku gaarin socdaalkiisa samadoon.